سوق فرنا السلام عليكم السلام في عنتها خير ما ونكسنت الحمد لله aad baan u fiicana miyaad joogtay magaalada haye waa joogay waran alxamdulillah haye aad baan ugu faraxsanahay kulankaaga haye de magaalada Hargeysa marka hore ku soo dhawow baan ku leenahay haye nasiibkayna kulan siiyay waxaad iiga warantaa internetka ma isticmaashaa internetka adigu maxaad u isticmaashaa qaabkeed uga faa'iideysataa wallahi anigu si aan uga faa'iideysto horta anigu badii aad ma isticmaalo waxaan jecelahay telefoonka inaan qabto oo diro wax aan ahayn ma isticmaalo haye waayo waxaan u isticmaali waayay wararkiisa badan dabeedna waxaabana sidii adoo iska xidha ayaa isku dhaanta oo aan baranba intii aad isticmaalaysay waxaan ku arkay mashquul fara badan fikirkaaga iyo lumaya adigoo aan waxaad qabatay garanayno haddana ku tabcaamaya warar kun waro aan doonayno aad ka naxdo oo wax la meel ka socdaan aad garanaynin deedoodaan waa iska kansal gareeyay wixii kuugu yaabka badnayd ku aragto muxuu ahaa dhowr wax waxa igu yaab badnaa qof aan dhiman oo la leeyahay uu dhintay qof aan dhimanba oo la leeyahay uu dhintay oo la soo dhigayaba qofkii oo dhintayba haddana berri ka maalin noqonaya qofkii nool waa waxyaabo la yaab kalaan ku arko sax waxaad ku arkaysaa qof aanu aragba ama jecel ama odhanayo waan ka helaa hadda mabuu aragba dabeedna qoraal buu ku isticmaalaya waxaan ku arkay mashquul fara badan laba aan isguursan oo la leeyahay way isguursadeen ismala guursan way isguursan doonaan waligii ma maqal way isguursan doonaan waxyaabo badan baan ku arkay way hagaag haddii aynu u soo noqono intaas waa tii gaarkaaga ahaaneed iyo wixii aad ku aragtay waynu aragno adduunyadu way isticmaashaa internetka balse qaab bay u isticmaashaa si bay uga faa'iideysataa Soomaalideenu waxay uga faa'iideystaan dhanka xumaanta ama macluumaadkiisa iyo wixiisa si fiican uga wada faa'iideystaan haddaba waxa soo badanaya bariyahan dambe cabashada internetka laga muujinayo gaar ahaan ay habluhu cabanayaan ama ay cabanayaan madaxdu ama cid waliba ay cabanayso laga sheegayo in macnaha si qaldan loo adeegsaday oo hadday noqoto sawirro hadday noqoto fiidiyoyo hadday noqoto maxaan idhaahaayay codad oo moobiladii iyo internetkii oo wada socda loo wada adeegsanayo dadkaasi ama nimankaasi ceebaha haweenkaan idhaaho faafinaya maxaynu ku tilmaami karnaa maxaase lagaga gudbi karaa maxayse ciqaabtoodu noqon kartaa horta wallahi waa mashkuulad inaan ceeb horta ma leh qofku hadduu garanayo nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam ma jeceshahay walaashaa in la xumeeyo ma jeceshahay hooyadaa in la xumeeyo ma jeceshahay naagtaada in la xumeeyo mar haddaanad jeclayn adnaha jeclaan inaad xumayso sax horta dumarku marka ugu horeysaba ceeb ay leeyihiinba ma jirto kaliya waxa weeye markaa inaad qofka wax ka sheegaana isagunba ceebaysane hadduu isleeyahay waxbaad ceebaysay dee isagunba ceebaysan xaqiiqadii waan maqlayay dad sawirro ku xadxaday qof iska baraad loo sawir lagu xaday oo haddana hadhow la yidhaahdo wax kale waan arkay oo waa jirtaa oo waxyaabahan ku arkay bay ka mid tahay way noqonaysaa markaa waxaan leeyahay qofka waxa sameynaya ama nin mas'uul qof dee ataagaya cid kasta baan noqday shakhsi ataagaya dee marka hore waxa weeye war qofka dadnimadiisa iyo qoomiyadiisa horta dee ataagiro weerareen marka xigta dumarku waxa weeye waa walaasha waa hooyada waa inantaadii uma baahna maanta marka fadeexadeeda inaad muujiso haddaad un jeceshahay hooyada fadeexadeeda inaad muujiso ama walaasha fadeexadeeda inaad bandhigto ama inantaada fadeexadeeda inaad bandhigto samee dee waxan صح adna waa la samayn doonaa adigana way ku haysataa marka aad iyo aad baan uga xumaynay waxaas kala dhaca waxa jira hablaha qaar kood aan la kulmay aanan magacyadooda iyo wajiyadooda aan soo bandhigi kareynin waxa jiray gabdho guriga lahaayo guryahooda ku dumeen inta sawir si qaldan lagaga qaaday cashuur iyo baad oo la lahaa haddaanad waxa sameeyna ama lacagta soo dirin waxaan internetka gelinaya ku faafinaya ragga waxa sameynaya ama nin ha noqdo ama gabar ha noqdo qofka waxa sameynaya maxaynu ku tilmaami karnaa qofka waxa sameynaya waxaan ku tilmaami karaa horta marka hore ifi aakhiratoona future yeelan maayo qofka qof ama guri ku duminaya waxa noocana ama raadinaya ceeb qof leeyahay iyo xumaan qof leeyahay
qof aan xumaan bal xumaan ka raadinaya marka hore waxaan leeyahay ifi aakhiratan waana qof ugu ducufsan wadanka dadka maanta qofka waxaan sameeyaa Soomaad garan haduu ka fikirayo waxa uu yahay waa tuu guursan doono waa tii dhashay waa tii la dhalatay waa tuu dhali doono صح marka kamu qofka noocan ma aha qof ansax ma aha marka hore aan ansax ahayn waxa weeye hadduu qof ansaxnimo ku dhashay yahay muu sameeyaan waxan marka isaga ansax ahayn kanu kuwa ku fakarayay inay ama qof sirtiisa helaan ama ceebtiisa soo helaan ama si qaldan isagoo u fadhiya ay soo sawiraan maxaad kula talin lahayd kuwii hore wixii dhacay kuwa dambe ee mustaqbalka si loo badbaadiyo gabdhaha iyo bulshadaba ama mas'uuliyiinta iyo nimanka laftarkoodaba si loo badbaadiyo oo ay kalsooni meelaha ay joogaan iyo meelaha ay tagayaan ba ay kalsooni ugu qabaan maxaynu dadkaasi ay ku wacyigelinahay marka hore inan adigu ama aad la sheekaysatay صح ama xidhiidh la yeelatay haddii bilmetel ay safgaran weydaan aad ceebteeda baadi doonto صح kalsooni baanad qabin oo waanad isku kalsoonayn haye waxaan oran lahaa markaa war wixii hore way dhaceen bal qofka bili aadanka ah ka fikiraya ee ninka awliba nin la oranayo uu yahay ragga hablaha waxa ka mas'uula ragga ilaahay mas'uuliyad wuxuu uga dhigay ninka ka fikiraya maanta markaa inantan way sheekaysan jirteen way ku diiday ama waxba idin dhex maray warle gabadh dooq bay leedahay hadaad adigu ka faa'iideysan kari weeyay ama ay isfahmi weydeen habaayidoodin ceebteeda waxaan ka hadlayaa marka anigu waxaan oran lahaa qofka hadaanad ahayn qof marka hadaa tahay qof ansaxa oo ansaxnimo ku dhashay badbaadi walaasha iyo hooyada صح iyo ilantaad dhali doonto badbaadi ha ka fikirin waxan wax kale doon صح waka qofki sharaf bari hore sharafta inanta kor hadii la maqlo inan ba halka lagu xumeeyay dad koo dhamaysugu mid bay ahaayeen لا ما أنتنا وحنا لقى هالليا ما أنتنا وحنا بعدين جوبيا سيدي عيب كذا بالوهلها أو حد ياد لوجي يقصدوي وأنت ما مركب وحنا ليه هاي سكداي وحنا المركب سكر هذيك أنا هذه ياد بنكون سلامية حداد قرطي وحنا هذيك وقبرين هاد فهمته إني وحنا فواحش تهاي إني عيب تهاي إني أنت كل عيب تهاي إني كسمين إني كل عيب تهاي فهمتي يسوحل صارتي وحويه مرة واحد بود مضان تهاي وايو واحد كان نحضي لبعضها كوت إيمان إستا وراشة هبلي كلهم يعني قبض هذا يعني قبض كوي من كرتها وايو ده هبلا وحوا سورة خلد ما لو قاعدنا يد بدنا محنا لليه آدي آد بنكون مو هنغير هوش أنا هتشوفين رسيدة ضوّت وأنا لقوقي من دونه ولا جوسو قاري دونا آد بنكون كاغلش آد بنكون عمان هي تعلمي ده جارسي وده ده جارسي أرين تم حي بلارين تنا كرتها maxaa idinku ragga ma haydin tan ka shaqeeyaan adigoo inaan hadda sicil saafay aad iyo aad ugu hay mid kamida majaajilaystayaasha caanka ah wad garanaysaan waa jawaan oo kabtan ciise ku magac dheer waagaag jawaan oo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay kulankaaga iyo inaan kugula kulmay magaalada Hargeysa waxaan jecelahay in aan ku faahfaahiyo barnaamij aan ka diyaarinayay isticmaalka internetka inay adduun weynaha oo dhan isticmaalaan aadna ugu soo badanay isticmaalkiisu sidoo kale moobiladan casriga ah ee marka ka dambaysa ay tiknoolajiyadu ay sii kordhayso waxyaabaha dhibaatada ay bulshada ku hayaan waxaan jecelahay inaad fikirkaaga igala wadaagto adigoo ku jira dadka nasiibka aan u helay inuu barnaamijkan gala qaato ugu horeyn haddii aan ku weydiiyo jawaanow adduunku sibuu isticmaalaa internetka Soomaalideenu sibay u isticmaashaa haddaba sideebay dadkeenu ay uga faa'iideystaan isticmaalkaas internetka maxay soo uga faa'iideystaan hadii aad su'aashaas igala qayb qaadato aniga laftaydu anigoo ku faraxsan la kulankaaga sagal Mustafa Xasan aadnaan kaaga mahad celinayo kelmadda hadii aad weydiisay ilaa meesha in kasta ka soo diyaar garoobay suuqaan iska marayay haddana aniga waxay la tahay internetka markuu bulshada caalamku isticmaalayso qof walba qaab uu isticmaalaa marka imika la arko adduunyadu waxba laga bartaa caafimaadka laga bartaa jaamacadaha laga bartaa waxbarasho dhan baa laga bartaa adeeg baa u haya dadka marka waa adeeg dadku ka faa'iideystaan ee adigu sidee marka ay leedahay sidee baad u aragtaa maqaabkaan u arko casriga la isku xulay inuu dalkeenu horumar gaaray mise dadyoogu sida u isticmaalaan dadku sida u isticmaalaan bulshadu sida u isticmaalaan iyo adiga jawaan ahaan sidaad u isticmaasho moobil baad haysataa casriya aalado casriya ku soo kordhaya wadankeena waxa internetkii qaabkeebad adigu aad uga faa'iideysataa horta jawaan ahaan dadka waxa jira
dadku si wacan bay dee u isticmaalo qof walba adeeg buu hayaa laakiin anigu sida runtii marka fakarkayga eego dadka qaar baa jira iyagu sida khaldan u isticmaalaya oo matalan marka iminka iyagoo meel jooga waxaaba la arkayaa ama wuxuu odhanayaa inan buu la sheekaysanayaa dumarku had iyo jeer dee waa niso markuu inan la sheekaysto ama sawir buu ka helayaa ama wuxuu ka helayaa video buu ka helayaa ama cod buu ka helayaa dadku hadday sheekaysanayaan labada qof cid leeyihiin si kastaba u sheekaystaan dabeetana wuxuu samaynayaa ninkaasi inuu codkii ka dhigo sir uu gabadhaa ka hayo dabeetana wuxuu odhanayaa haddii aanad waxaan doonaya ii fulinin sirtaadaan baraha laysku arkay iyo facebookyada iyo internetyada iyo waxaan aan ku faafinaya kuwaasuna had iyo jeer marka sidaasoo kale ay u dhaqmayaan waxaasoo kale ninnimo maaha dhaqan maaha sharaf maaha mas-uuliyad maaha anigu kuwaasoo kale mooyaane dadka waxaan kaloon wax ka sheegaya ma jiraan kuwaasoo kalena dee anigu kolley qofka diin ahaan ma qabo in dadka ceebtooda la faafiyo haweenkii waa haweenkeennii waa hooyada waa walaasha waa eedada waa inaabtida waa habaryarta marka in haweenka in la ilaaliyo inkastoo haweenku kama maarmi karaan oo iyaga laftoodu bulshadii bay ka mid yihiin way isticmaalayaan internetkii markaan anigoo ninahoo mas-uuliyaddiisida inantii walaashaheed ceebteeda aan la doondoono internetka iyo facebooka iyo waxan halkaad inanta ka asturi lahayd dee wallaahi waa mushkulad aad u weyn waana waxyaalo badan oo maanta dhaca in badan baad aragteedo leeyahay halkan eeg hiblaayo waxaa samaynaysa halkan riix halkan saaeg markaa taana waxaan u qabaa kuwaasoo kale kalsoonidii ninnimaa maqanba oo inankaas ninba laguma tilmaami karo dhallinyarada cidda samaysa waxaan odhan lahaa maadaama anugu aan ahayn nin weyn waar walaalayaal ka daayo oo arrimaha noocaasee madax furashada laysu qabsanayo hablaa ceebtooda la faafinayo aynu ka daynay baan odhan lahaa walaalayaal aad iyo aadna waan uga xumaa sideeba looga bixi karaa ama dadku u fahmi karaan in ay ceeb tahay oo inuu qof sirtii walaalkii ama maxaan idhaa ceebtii walaashii oo kale ay bixiyaan kuna faafiyaan baraha internetkaasi maadaamay noqdaan meelaha ugu badan ee bulshadu ku kulanto ee la isugu yimaado ee islamarkaasba xogtii si degdega loo heli karo sideeba looga bixi karaa maxaadse kula talin lahayd ragga samaynaya waxaasi ee shaqadoodu ay noqotay iyo inay diinta islaamku ay ceebta qofkii asturaa ay maxaan idhahay 17 ceebood u leeyahay asturo imikana laguba faano heblaayo jawaan baaban sirka hayaa waan soo faafinaya anigu waxaaba igu dhacay anigu iska joogo aniga iga noolo kula hadlaya in baraha internetka iyo facebook la geliyo jawaan oo dhintay halkan ka riix haya oo macal wariyaale laba soo xidhiidhaan oo yiraahdaan waar miyaad nooshay mise waa dhimataan waar ma waa nool oo leeyahay maxaad ku cadaynaysaa inaad nooshay dee waa aniga kula hadlaya haya marka kuwa laftooda baltaa diintu waxay ka qabto culimada la weydiin doona laakiin saanigu dhaqan ahaan iyo nidaam ahaan iyo walaaltinimo ahaan midna uma arko dadka ceebahooda faafinaya kuwaasoo kalena ragba maaha baa la odhan karaa waayo kalsooni baan qofku isku qaban gabadhan uu kula hadlo oo intuu la hadlo si caadi ah ula hadlo uu wuxuu doonayo kala hadlo uu ka fushado ay yeesho dee anigu weligay qof dumar furasho loo haysto maanta ka hor anigu maba aragba marka wallaahi waa raad iyo cajub waa raad u foolxun waxaan leeyahay waar walaalayaal ka daaya wuxuu caar waa hablaheennii qofna ceebtiisa yaa la faafinin qof kastana wasaasa la isku leeyahay haduu mas'uul yahay iyo haduu wadaad yahay iyo haduu wariye yahay iyo haduu inan yahay dadka qaar bay ceebaha ugu baxdaaba marka waxaan leeyahay idinka ceebtiina haasturo dadka ceebahooda yaa lagu dadaalin waar waxaan aynu ka dayno aynu si caadi ah u isticmaalno aaladda internet aynu dhinaca wanaagsan uga faa'iideysano inta ka soo gabagabeeyay anigu aragtidayda aad iyo aad baad mahadsantahay aad iyo aad baad mahadsantahay ayo